بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتها بوان داود يا الكسر وادا وركة تفيق اس بي سي ويدي كايمان يا حرمتا وكلي هاي مقالة دا مقدشو وحال كان يدين كغسو تشيدين دونا أنا غوها عبد الرساق عبد القادر وركة أن يدين هنا وحا كاميدا مدحوينها الدولة دا فدرالكا صوماليا محمد عبد الله محمد فرماتشو oo hakiyay fadhi ay xilibanada baarlamaanku ka yelan lahaayeen mooshinkii laga keenay gudoomiyaha baarlamaanka maxamed sheekh usmaan jawaari madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi oo beesha caalamka ku wargeliyay in dowladda federaalka soomaaliya ay faragelin ku hayso madax bannaanida somaliland madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa ka tacsiyay geeridii ku timid lahaw naxariiste mid ka mid ah aasaasayaashii Puntland. Wasiirka maaliyadda Soomaaliland oo miisaaniyad sanadeedka 2018 horgeeyay golaha wakiilada ee Soomaaliland. kulan looga hadlayay horumarka magaalada Boosaaso oo lagu qabtay magaaladaasi qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa idinku soo food leh hase yeeshee iminka ku soo dhawaada qadaraadiga bulshada